dhuusamareeb iyo gurceel oo xaalad gaar ah ku jiro cadaado oo aan la haysan maamulkii jiray gaalkacyo oo aan wax badan ka duwanayn huurshe iyo xeraale oo kala maatay cabudwaq oo sugaysa maamul shaqeeya xarar dheere ceeldheer iyo ceelbuur oo rajo beelay ayuu ra'iisul wasaare Khayre ka degay 24 Juun 2019 magaalada dhuusamareeb si uu dhidibada ugu aaso maamulkii ugu horeeyay oo galmudug u dhantahay أفري لباتنكي جون 2019 سفرك رئيس الوزراء Khayre ee dhuusamareeb 17 جون 2019 madaxweyne xaaf ayaa ogolaaday in dawladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiso dhismaha galmudug loo dhan yahay 1 July 2019 ahlu sunna ayaa ogolaatay in dhuusamareeb laga howlgeliyo laamaha ammaanka dalka 1 July 2019 ra'iisul wasaaraha ayaa gogasha dib u heshiisiinta galmudug dhigay dhuusamareeb 4 July 2019 waxaa la bilaabay qaramaynta ciidankii ahlu sunna 6 July 2019 ganacsatada reer galmudug ayaa ballan qaaday ka qayb qaadashada dhismaha galmudug loo dhan yahay 16 July 2019 laamaha amniga ayaa si buuxda ula wareegay amniga dhuusamareeb 17 July 2019 waxaa la magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug Agosto 2019 waxaa la saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo 5 September 2019 waxaa la heshiisiyay reer huurshe iyo reer xeraale 6 September 2019 ra'iisul wasaaraha ayaa dhuusamareeb ka furay shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug 17 September 2019 madaxweyne Farmaajo ayaa soo xiray shirka oo ay ka qayb galeen 700 oo ergo oo ka kooban reer galmudug 9 October 2019 guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug ayaa la magacaabay 10 January 2020 xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa la shaaciyay 17 January baarlamaanka galmudug ayaa yeeshay guddoon baarlamaan 2 February 2020 baarlamaanka galmudug ayaa doortay madaxweyne iyo ku-xigeen ra'iisul wasaare Khayre waxa uu xaqiijiyay dhismaha galmudug loo dhan yahay markii ugu horeysay